xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta muqdisho ku yeeshay kulankii 16aad oo qayb ka ah kalfadhiga 6aad ee golaha shacabka. Kulanka maanta xildhibaanada golaha shacabka muqdisho ee ku yeesheen akhrinta labaad waxay ku mariyeen sharciga doorashooyinka qaranka oo ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Maanta xildhibaanada golaha shacabka ayaana dood adag ka yeeshay. Ugu horreyn, xildhibaan Cabdullaahi Abuukar Xaaji Carab oo ah gudoomiyaha guddi oo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu xilsaaray inay ka soo aragti bixiyaan sharciga doorashooyinka ayaa faahfaahin ka bixiyay sharcigan iyo waxyaabaha ay ka soo bedeleen. Si loogu gungaaro waajibaadka shaqo loona fuliyo waajibka loo igmaday guddiga, wuxuu sameeyey xog iyo tala aruurin ballaaran isagoo tashiyo la sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saamilayda siyaasadeed. Waxaa ka mid ahaa shaqada guddiga inuu dhagaysto dhammaan cidda ay qusayso sharciga iyo cid walba oo aan looga maarmin tayeynta sharcigan, oo ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ee gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada, ururada bulshada rayidka ah, qaybahooda kala duwan, hay-adaha amniga, wakiilada axsaabta siyaasadda kumeelgaarka ah, odayaal dhaqameedyada iyo xildhibaanada ka soo jeeda Somalilan, gudlada haweenka labada aqal ee baarlamaanka, daladaha waxbarashada iyo qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Sidaasi la mid ah xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud ayaa isna sharaxaya noqdooyinka wax ka beddel lagu soo sameeyey. Wuxuu u qoran yahay saddex kolom. Kolomna waa soo jeedinta xukuumadda, kolomka dhexana waa soo jeedinta guddiga soo diyaariyey sharcigan, qaybta kalena waa faallada. Marka qof waliba inuu aad concentration-ka ama diiradda u saaro qodobada wax laga bedelay oo ama guddiga aragtidiisa ku salaysan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha shacabka, guddiga kumeelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka, hindisa sharciyaadka doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Soo jeedinta xukuumadda, akhrinta koowaad, cutubka koowaad, qodobka guud, qodobka koowaad, magaca sharciga. Kolomka dhexe markaad fiiriso, sharciga waxaa lagu magacaabaa sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Xukuumadda waxay ku ekeysay oo keliya doorashooyinka qaranka, marka guddiga wuxuu ku daray heer federaal ayuu ku daray. Heer federaalna waxaa loola jeedaa golayaasha dastuuriga ah iyo madaxweynaha, labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabka iyo madaxweynaha. Doorashooyinkooda ayaa loola jeedaa heer federaal marka laga hadlayo, oo marka kuma jiraan marka state level iyo regional level kuma jiraan, oo maamul goboleedyada doorashooyinka kuma jiraan ayaa loola jeedaa. Intaa kadib waxaa bilaabatay dooda xildhibaanada golaha shacabka, waxaana isqoray ilaa 53 xildhibaan oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka kulankii maanta soo xaadiray. 16 ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa loo ogolaaday in maanta dooda ay ka qayb galaan. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo dooda sharciga doorashooyinka qaranka dhiibanaya. Sharcigan ahamiyad weyn ayuu leeyahay, waana taariikhi runtii. In 50 sanadood kadib dalkan 69-kii ayaa ugu dambeysay xisbiya ka hanaqaada oo la laalay sharciga xisbiyada. In 50 sano kadib baarlamaanka Soomaaliya looga doodo sharci doorashooyina runtii waa taariikh, wuxuuna ahamiyad u leeyahay. oo lambarka koowaad, sharciyada doorashooyinku waxay lambarka labaad ka yihiin muhiimadda shuruucda dastuurka keliya ka horeeya. Marka sharcigaano kale waxay ahayd in lagu noqdo maadaama aan dheelitir jirin oo dadka soo qorayna aynan u sirnayn, waan ka weysannahay. Okay, haddana wax wanaagsan waa soo qoreen arrimaha culayska leh oo meesha yaal waxay tahay. Waxaa ku qoran meesha in gabdhaha ku yiri, waxaa ka fahmaysa ero xushmad la yidhaahdo, xushmaha lagu soo daro. Qof ibni aadan oo nool oo taaga soo aniga ma ihi, xushmahanna wax la ii siinaa no. Ilaahana wada abuuray aniga wasiirkayga, ilaahana wada abuuray, isku saxan wax u leenahay. Marka xushmahan saar waxa loo siiyo, raggana caadi ha loo siiyo, meelay gelaysa ma jirto. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulanka soo xiray, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan toddobaadka soo socda dooda ku saabsan sharciga doorashooyinka qaranka. Uu sheegay in muhiim u tahay in xildhibaanada golaha shacabka sharcigan aragtiyo kala duwan ay ka bixiyaan, gabagabadana ay meel mariyaan ama dib u celiyaan.
مهد متوكل شبيلة تي في مقدشو.